السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أردي ميل البو أجوكتان كسو دو بادا الكان و دادا جنال أوفيشال أدو بارتين وحبر شدينا ولو حانكو قدو جرنا عشر ديني تحنانو أها إسوسولي جيغا عشر كان وحان بحنانو عبدالقادر أحمان وكما عليه رستاد دادا أجاتا وقفكو عصب جنال كفضلا سبسكرابي نوصر سو كالي تلو داك أصحاب تاد أدو شير قرينا يوسو كالي نقو دي رجالي لايك يو كومنتيغا ويحي أفكارات هيسيد قيب توس أدو نوصو درايو ما السنين وصول دواد عشر كيني قارحان سوسيولوجيا قيبتي سا أفراد سوشيال استراتيفيكيشن أو أن وصول هذا الني قيبتي كوريسي باين جندر كا أما وحيالي رهدو سكشال سكس كي يسوه كالي جندر كفرقي ودحيو أن وصول هذا الني انت بادن دي رد أن كساريني يسوه كاليتو ميل أن فيميل وحيالها دور كلوب أهياك بلشاهان يسوه كاليتو وحيالها يقصيا adoo ila ila maanta waxaan ka hadlan doonaa social stratification by age kaaso ah qaybtiin saddexaad qaybta social stratification ka uu soo hadlayni sadarteed maanta waxaan ka hadlan doonaa qaybinta ama qaabka ay u qaybsan yihiin age ka ama dadka ah bulsho ahaan qaawa markaas ay dad walba u degan tahay dawooyinka iyo waxyaalaha laga rabo hadii uu dhamaado qaybtan aan ku gudajirno ah jabtirkeenii afaraad qaybtii saddexaad arday kasto waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho gabooga iyo bulshada inuu fahmi karo waxa ay kala yihiin da'da ama gabonimada gudaha dalkeena ah ama localka iyo sidoo kale adduunka farqi u dhexeeya inuu fahmi karo soo galeeto doorka markaas ay kaga wajahan tahay waxyaal yiraahdo kala guurka ee nolosha dambe ee xiliyada dambe oo qofka markii uu gaaro adhaliga ama da'da ah xiliyasi tii oo kala doorka bulshada ay ku leeyihiin in markaas ay ruux bin aadinka ama ardayga ee dhageysanayo ama casharkan la socdo inuu markaas ay fahmi karo saddexdan qaybood ama markaan ay tii waajib ku ah waa inaad awooddaas ay tii leedahay aad sharxi kartaa oo una macnaha wax aad ka sheegi kartaa okay age in an society gabonimada iyo bulshada maxaa ka dhaxeeya ama maxaa is heesto okay age gabonimada ama da'da is an aspect of socialization wa dhinac ka mid ah bulshada ama qayb ka mid ah bulshada inay tahay moreover waliba age stratification is the other aspect of inequality qaybinta da'da waa qayb kamid ah dhinac bulsho qaybinta sayti oo ayadana ay tahay mid markaas ay equality si siman loo qaybiyay waa xaqooda markii loo fiiriyo laakiin inta badan waa inequality inta badan ay keenayso walxa ah cadaalad darro ay ka jirto ayna tusayaan qayb kamid ah cadaalad darrada taasoo ah marka qaar waxa la yaa dadka qaar kood konton shan sano inay kasoo bilaabanayaan laakiin gabonimada ama da'namada laakiin inta badan hadda sida ingiriiskiin u yahay umaleena lixdan sano inay ka bilaabato rajena may lixdan iyo labin ay tahay rajena sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto lixdan iyo shan wax noocaas oo kale oo qoran dadka inta badan laakiin average wadamada adduunka ama caalamka waxay u qaybsan yihiin lixdan iyo shanta isku wada raaceen qofka hadii lixdan iyo shan uu gaaro ama qof dad qaarkood oo ahjar dhalanta ka firfircoon da'da city ah lixdan shan jir ah haddana da'da city ka firfircoon wax qabad ahaa dhan wal markii la dhoho ka fiicanaan jirto qof dhallinyaro oo caajisluul ah oo sidoo kale waxba qabsanaynin wax sameynaynina jiro markaasaa darteed qofkii adkaysi badnaa wax qabad lahaa haddii aad tiraahdo waa markaanaytii maskaxdaada waxba ma waxba ma qabanayso marka waa qayb ka mid ah dhibaato inequity-ga inequality ee kamid tahay tay ahaan macnaha tay ahaan iyadoo qofka loo fiirinayo noqonaya markaan this means waxaa loola jeedaa like other stratifications qaybin kaleeto in ay tahay marka age-ka xaggiis marka laga hadlayo this also age stratification soo kaleeto waxaa jirta markaan qaybin ay la qaybiyay bulshada loo kala saaray da ahaan dad effect the elderly taasoo marka saameyn ay ku yeelinayso duqowda ama dadka gaboobay ama da'da ah many societies highly respect all people and dadka qaar waa dad markaasi tii xishmadeeya
ام عشد مدوين اي وهايان زايدة وحش مقاريو دادك دادة اه سيدتك سوماليات او كالتو وعدد مركاسي تي دادك دادة اه اما ابو بياشا ام والدينتا حشمت وهاي واي هو ابدا ايجد ارامون قد دليس ادفانتج جروبس سادرت المرك دادك مركي دادة اي نقطة وحي كمي ديهين والحا مركاسي تي جروب كلو تيني كوان فائدة لهين are victims of inequality ومرك دادكو ديباتيسان إكوال كماركي الله سيمنان تحقودة وادات كو ديباتي سيماركان سادرت ماركان إكوال كا أما سيمنان تح سادرت ماركان و لما دهاشا دات كاليتو حقودي وادات ماركو كو ديباتي سان وان حقودي هلين سو كاليتن معناها دات كا أدالي ديميلا كالو في رئيسان كمدهين إيجين إس ريلاتيف ماتا داد و وحل حرير الحالة دقار سادرت مركان مركي لفيرين اي ايج كا اما دأذا كما حيرن وحيا اللي رهدو قفك قاب كيسا اما سا ايهان سدو ايهي ان ايجين depend not on your physical and mental deterioration سادرت مركان ايج كا مركي لفيرين ايو لو ما فيريو قفك physical deterioration ما جرتو جل اهام محنيها قفكا وحسطت لغنبها وحمادو ما أهان mental deterioration مجران مسكح أهان مسكح دي سمحون تحقف كان ما لا فيرنا يا مركان إيش كوا قف وحلا ترسل سوما ما يغب قوة نوشا ما يغب معناها سوك يليت ما يغب سنة دنوة عطاران تهي إما ساد معناها قور مير دلطي والا ساوا انت دا أجرتوا سادر دي مركان دا نفتر كده إذا كالقبسا سادس سيلم ده مركان inigu wax ka soo bilaabnaa waxyaalaha aan jirin sida naqaano markii hore aan tuuf ahaa gidaal dambo lahm waxyaalaha soo noqday ciidam gidaal dambo qof nool oo noqday gidaal dambo haye markuu noqday ka bacda dan oo soo noqday qof markaasii tan lahay invent dalaan nuno wa nuno solo soo dheelsinay solo soo adbaare la soo soo asiye gidaal dambo noqday jaal dacaru kuwaasito inventigi waxa sidii ugu qaadan doonto muddo gaaris ilaayo lix bilood ilaa hal sano alsan ka baad wixii gaaro cunuga leey sooba inaga soo qabta jaal lanum way ila shan sano ka gaaray cunugnimo ku jira cunugnimo ka baad markii qofkii wuxuu noqona waxa la dhaho jaalhood caruurnimo gala markaasiti oo inta badan markii dadku waxa la yahay wax mooga ciyaal way u leeyahay daadasi 7 sano ama 6 sano wixii ka weyn ilaa iyo laga soo gaaro aan adiga 12 sano een 12 sano ilaa iyo laga soo gaaray 18 sano inta badan marka waxa loo tilmaamaa een waxa la yiraahdo adolescent qaangaarnimo inay ku gudub jiraan 18 sano ilaa 20 iyo 4 sano ilaa 20 sano inta u dhaxaysa 20 ilaa 20 hala markaan adult een ilaa 30 sano maya ilaa iyo 35 sano ilaa tarjana ilaa 40 ka xitaa waxa loo tilmaamaa adult inay yihiin laakiin ila 24 adult ah laha ila iyo 35 ila 40 ka gaaraan adultooda laakiin badii 40 wixii ka dambeeyo waxay ku tilmaamaan inuu yahay qofka markaasii tii qof ila iyo 56 uu ka gaaray adultood inuu yahay wixii markaas ka dambeeyo inuu yahay marka qof oo elder ah ama 50 ka ama 60 ka gaaraan 60 wixii ka weyn elder ah markaan ama dad duq ah daadooda dhameystay saadartid markaan daadaasi toodan waxa ku jirta marka daala dhaw golden age ama daada dahabi la dhaho oo ruux walba xilliga uu fiicanay tahay wa qofka markii uu yahay adulthood ilaa adulthood uu ku jiro wa markii qofka daadiisa ay soo gasho 20 sano ilaa iyo 35 ka qofka daad intaas uu fiican waayo nadii mar afartan qolka la gal wixii ka dambeeyo xaaladooyinka waxyaal farbadan iska ka soo dhimaa jiro activity ha noqdaan waxyaalo badan oo aadan macna asigii hore aad u sameen keenna jirtay hadii xilligaas aad ordi jirtay hada oradkaaga sidii la rumaan noqonaayo sidaas ay siilamid ah waxyaalo farbadan oo aad jir karto marka aad iska dareemisid badal soo on how the society perceives sidoo kale to oo kaliya ma ahan xiyaala la dhaho in daada oo kaliya waxay tahay sida marka bulshada ay u gartaan daahan say u gartaan mar qaar meelaha qof aad arkaysa 7 jir ah
وهذا الدوقي وحبل الرهين قف واحد أركي إذا مرجع سيتي أسيو أفرطني واحد الجرء وسود دقي أركي نتغار قط دواتن يجيهن وحيها أركي وكان أفرطن كجرء وهو قوانا وصن كان قبل كيرين كان أفرطن كجرء وحزن قبل كيرين كان دواتن قوانا أركي كرتا سادرت المركان بريشة سوء جرتوها إيه جلميتك حديثان كده هذا particularly in the modern world أدون كان هذا هرمري جارهان is institutionalized why mid markaasiti waxa waaye nidaamsan waaye ama hay'adaysan hay'ad markii la markama wax nidaam jadwal leh waa macna saadartid in ay yihiin according to common sense common consensus markii loo fiiriyo common consensus kas common consensus markii waxa la dhahaa وح مركزيتي هي إسكورة أسين هي بلشدة common consensus وح بلشدة مركزيتي إسكورة فكرتين all the age begins at 65 زاد دريت مركان ده إذا أنت بعد مركو هيك بلاو تان لحد نشان سنة جهرهان سيدا common جودهان الإسكورة فكرتين من الإسكورة أسين هي أدون كورن جهرهان يقول رغم هذا القلب هاد كيف حلمت كا بيبر baby strong mar qaar marka qofka leexdana shan jirka ah waxa laga yaabaa inuu qof xoogan u yahay an efficient soo galatoon u yahay mid hufan oo hooshiisa si la rabi ay tahay but could be retired hadan asugi wax qabsanaayo active oo shaqadii si la rabi ay tahay hadan waxa la leeyahay fadhiiso shaqada ka fadhiiso that's age related roles taas marka waxa la xiriirtaa roolka uu da'da u yaalay kimi tahay are social constructed taaso markaasay bulsho ahaan u dhisan tahay fi arrange dibna loo habeeyay habeen lagu sameeyay isku waafaqay ay kama tahay aging locally and globally daada gudaha iyo banaankaba aan xaqiiqda markii aan ka hadalno gudaha sadarteeda aan anaga ahaan markii la fiiriyo dadka daadooda 65 u dhaafay waxa lagu tilmaamay in aad aad u yar tahay inta badan Soomaalida lagu qaasa daadooda 65 wixii ka dambeeyay inta badan inaysan gaarayn sida macruufka inta badan dadkeenii waxa laga yaabaa in ay ku baaba'aan musiibo waxay doonta waxa noqotay inay ku baaba'aan dhici karta dhalinyarta inta badan sida darteed markaan da'da 65 sano ay gaarto dalkeena aad aad u yar yihiin si la mid ah markaan localka markii aan ka hadlayno anaga هذه على قفك إلهي ودا في لحظة نشان وسكش قيسان كرا وافري استله ما دفر بنا لحظة نشان كبين هاد الشخصين ويقيبها كل دبن شركتها نقطة واحد وانتها نقطة إن هي أدها تها نقطة ميلاقر سكهايو إن هي ذا دولة كان كده نكو إنترناشنال ككما هدلينو هي ذا دولة أما كو مركز سيتي لوكال كا aan ka hadlo hana lixda nishan dad kor dhaafsan oo waxa jira shaqooyin ku iskaasto aan la dhinay marka lixda nishan la gaartay retired ah tahay waayo qofkii retired dhaw wuxuu u baahan yahay inuu hadana macna insurance uu siiyo insurance oo balan gareysan marka maalinna ana ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan dhan weelbo wax oo la qoondeeyay ma ahan qofka shaqo ka fadhiisto ka fadhiista si iyo diis la fadhiisto ana saa darteed markaan qof xilligaas gaaray da'daaniti oo retired ah Allah ma lahan markaad fiirisid meelaha qaar aad tagto dad aad ku arkiisa oo shaqeynayo retired ku wadaana ma laha da'dooda waxa laga yaabaa 70 sano jiray inay yihiin haddana saas ay tahay shaqeynayaan marka localkeenu waa mid open ska oo wax oo limit ah age limit aysan lahayn waa according to the research baxthi la sameeyay Nearly 7% of the world population is over 65 years old. Aqiqatan dadka da'dooda 65 ta ay ka weyn tahay waa 700 kiiba. Inta badan waxa u badan Yurubta, Amerikada, Eeshiyada meelas. Laakiin Afrika iyo meelaha markii la dhaho way badan yihiin dadka da'dooda ay ka sareeyso 65 ta. 70 way ka badan tahay. inta badan haddu xamalayna toogaas adduunka oo laga soo qaaday inta badan 5 ilaa 6 inay tahay laga yahay Afrika gaar ahaan wadamada muslimiinta waay waxaan u leeyahay wax kale tama ahan gaalada iyo wixii la midka ama Eeshiyaan iyo sidoo kale to Yurubtan iyo
لاتين امريكي وحي لاميد كا اه انتو دا بدن معناها وضد دي لابيال اه ادون قام حر اي كويهين واي سادر دا مداما دي لابي ايها ادون كو حر اي كويهين وحي استعمالا يا مركان قمريغا ميسركا وحي لاميد كا استعمالا انت بدن قمريغي ميسركي وحيالا ستين وحو داميج جريا هارتيغا ام ودمها انت بدن بالفيري مركي دا ادو دا اي جران كنتو ميدا لحظة ميدا اي دنتان ام افرت ميدا يكو دنتان لماذا تقول لي أنا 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 لا باس يقول انت انت بدن وحياله لا دخل وحكيمه دا قمريغا ميسر وحياله ما ندورياش على دخيله وحياله ما ندورياش على دخيله سادرت مرك ما بضافايان بو وارنتودا ما بضافايان بو سادرت مرك وحياله اي كينايان سي لو دافتو 300 كاسيتي وحدينت وحا حرمتي قبطا قمريغا ميسر كي وحياله نو دم ما ندورياش اه قفكي استعماله وحا ورو انو اسك دافو وايو وا واخ فيعن ما اه وا واخ ودنهاغي يو بير كاغي وحيالها سيتي جفاي وان يو كلي ذادي وحكاغي دامج جرين ايوا تخصيص تي اتكون قني سادرت المركان اوف ديس لارج نمبر تلدان فرح بدن دا اللير يو ار ليفين اندر ذا كير اوف ذا جلدرن جراند جلدرن وعلي اگر تو مرك قار اني عيالكودا اي لا جوغان ان اي حنانين ايان ام عيالك ابوبا يهين اي لا جوغان اس ديجريز ان هوس ودعان كو اي مال تاسن ما بجرام بو waa sababtu ah waxa la leeyahay een waxa jirta la leeyahay urur kaasiti oo marganeeti organization kaasiti ama institute kaasiti loo talgalay in oo xanaaneeyaan dadka daada ah oo insurance gii bixiyalihi qofkii meel la geeynaa xaruntaasiti madduqoobi aha mas'uulaya aha xaruntii geeli leeyahay qof meesha u tagaa awlaadii la joogin qofkaas ma isnaay qofka xanaaneynayna umurul boodibsan qofkan saxariri fi kaadis li ku dhax jir mar qaar xalay aan meeshii lagu dhaafo oo la xanaaneynin meeshii inuu waxa dhici karta goor hor u baqtiyo urkiisii laba laga wal heela dhici karto dhibaatooyin aad iyo aad u sareeso waayo hadaan awlaadada la joogin sometimes ka Soomaali ahaan boo way dhici kartaa marka qaar in awlaadii guriga ay ka saaraan oo daash ama banaanka qol uu ku yaalo qor gaar ah la dejiyo iskaaga jiro iska jiifo gidaal dambu uu noqdo inta badan bed sores soomaalida marka waxa uu badan tahay waxyaalaha yiraahdo bed sores iyo keeb daro ama nadaafad daro oo waalidiintu loo geysto guri ka bax ma la dhahayo soo kale laakiin qol banaan ku yaalo ama banaanka ama meel ka baxsan guriga waayo waxa la leeyahay foso shiir waalidka markay yaraayeen kuma dhahaynin maxaa la dhahaa wuu isku kaadiyay fiir xaarkiisa fiir ma wuu dhijin almaandina sadahaad gartay quraanka wuxuu ku leeyahay dhihin waalidkaadi uf mid kimida ama labadoodaba uftu markaaniti wax fiican ma ahan weligood ayuu kuma dhihin uf adoo xanuunsan xitaa adoo habeenay kula dhafraayeen haqiiqatan habeenay kula dhafraayeen waa hadda kooradad waxaa loo bandhigay shaqo shaqadii amarku waxaa la yiri in qof walba shaqo banana la joogadii waa labad imaaday qofal markuu waxa la dhahay in shaqada marta ha waxa loo dhahay qof walba waxa la rabaa inuu shaqeeyo door shardi ku jirtaa la door shardi markuu waa number 1 ka ina shaqeysid habeen iyo maalin marna baan saxan waxa ay dhahay markii waxaan ku jirtaa la isayaal bilood in aadan macnaha wax mishaar aadan qaadanaynin siyaasadeen ugu shaqeyso diyaar mootay oo qamisi jimcaa iyo wax nasiiman aysan jirin nasiiman ma jirto meelna ma aysan intaad ka shaqeyni dadka oo dhaha hadhaa maya ma rabi inaan afar labaatan saac shaqeeyo oo sidoo kale to sagaal bilood lacag la'aan ahaado suurtagal ma marwi shaqadaas allah ra markaas allah bal hooyadiina ka war sagaal bilood calosh idin ku soo siday habeen iyo maalin aysan nasinin allah akbar qof sameyn gar ma jira sagaal bilood in free aad ku shaqeyso xanuunka dhafarta dhibaatada aad kaliya ku qabsanaad oo raashinkii xataa aysan cunayn sagaal bilood yaa lacag ku siinayo
ما جرتو ايدو سلاس اي تهي بنانك مركا اي ماتيت هدنا اتو سحروني كوكا هدني ساس اي تهي مكوليس الواي اي وكا اسال الباحشي من كورو فنس واتكو اويني مالحنون او سيدري هول كا مقب سنكرت ميل مكا اذي كرت ويكو حيران تهي قف سمين كرملا حقيقة قف سمين كرملا قف سمين كرملا سيا درد مرقا هوي او كيليا سمين كرتو وانا حريص وسببتا اصول انا عشر كي درهت صفتني ان دا اسكي جيل اسينو اسكو هوفن وانا وحاوا دلقات كي تيوكي باتوا مرقا ان لانا نكمل رقنا ان داني هاد اما تو داد اضج اني جيهن عشر كي درهت انكو سوقا انا كيمة دهت سيا درد مرقا هوي حلو نحرستو هوي دي آبا هي هلا سمين لكن وقوة دالين حقو دي سم لكن هوي دا ويلقار لهاو هوي دا ويلقار لهاو اوكي two reasons can be mentioned سادر دي دمركان لباتو ين كان ايه استد دادك دادا وعن كوسو مكعامن اللي بقاي بوت قابتو كوا the view عرقت دادا دالتي have no obligation كواسيتي ومركاسيتي لهن وحا واجبات to care all the parents لو ما دجرين وح واجب لو يالي إن أدد درياشت والد كاي لكن دين تين وحنا فريسا إن والدين تاسيتي لا دريالو ولا وحاسنا هذا ليال عليو سادرتي دا إن جاني نهيدا رجينا شاكلي جاي شاكي وحي إهد een odi ayalkiisa gurigi la joogeen gurigi asiga laha sidoo kale to gurigi dad oo markaasi jii Soomaaliya ah markii la joogeen een soo booq jiray inta badan daris ahaan waxa soo booq jiray mar walba way maanaan fiicanta xaaladda kor oo ay dhahayaan waxay u qabanayaan way saacidayaan way kasoo tagayaan jaamacadoodii waxay aadayeen سيساس وإهد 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 قدال دنبوضيكي شاقدي وإهد مركو كف أليستي أو نقضي قف مركاسي تقبو أه شاقدي انتظو كالتو أو نقضي قف لقاقي وحي وسمين واي أمركو حار دعضي عيالكي إنا يدهين أضاب دو قوذية ما اسكا أدد محال لها ميش حناند مركاسو ده ما أدايو إذا كا إذن دالي إذن كي حناني أنا مينسو حناني إنو ما يده مرك محانكو حناني إنا محان اسكاسو جراندي أربح ميش اسكاد أنكارا حيسان وفي ما يود هاي مركا أيوة سدي أي تهاي مركو حدا أي كوي سو ماله دوم هذا أي محقول أنت أك بعسان أرن تان أرن تان أي قبستي أوكي أنا يوكل جوني دهن وحيول الرقم من سدي والد كودي أو كريت وحيول الرقم من سدي أنا ضد أي كم يدا قوس كسب وكل شو أكل ويداريلا ويوحاسنا ذين هذه عارف ما تكيس بيسولم أوكي والنقد ميلو البيال أجر دوا حنون صدر ده في الجيران لو حاس من جيران سان وفيري مركز وده هاي إن أيقنا مركز dad oo sariirti fuulmaysan ahayn laakiin dad oo waxay ahaayeen garab la u baahan socon karo sidoo kale to dhaqaaqi karo laakiin oo kaliya u baahan in la garab istaago waxay u baahan yihiin lagu saacido ay ahaayeen way fiiriyeen markaas ay dhahayn in waalidintiinse ay wal dhaqantaan sidaan waaye dhahayn diinteena na fariisay dhahayn in waalidinteena aan xanaaneyno aanan dhihin of wax ay dibsanayaan aanan sameynin okay markaas ay dhahayn alaale diinta aan raab waatan دينت أنا أنا رواتهم وايا وحيدهن أولادي إذا مركي أن يرى والي يقولوا حساب تم جريلين محنانين كرتت أروتا محنانين كرتا هدا أنا حنانين كرين والي قاضينا هدا حنانين كرين والي إضافة واي أيجي مركي أن إحنانين وايا مركي أن وينادو دينت صح لا تن إسلام كوايدهن تاسان أباحنا سيدي وكسو إسلامين إذا لدى مسي أجوغي وضي يادن تاي مركي ودن تاي كبعدي ريال جمعان أنا هنطينا رمنا هنو قيبيو markii maxkamaddu meesha city la aaday waxa la soo qabtay ama Allahu ay wiilishi markaas city xanaanay jiray ayagoo meesha ay joogeen saadartid markuu odigii waalidkii waayantadii ay ku sayixeen kuwi ay xanaaneenayeen owladoodana wax la aanay dhigan waayo waxay dhahayn owlad aniga isan ii ogaanin xanaaneenin sidee hantidii kaliya la rabo sidee hantidii ku siina saadartid markuu waxay dhahayn dadka ani xanaaneey ogaadi xaq u leh ayaan hantidii la siiyay sideena hantii la ku noqday dadka Soomaaliyeed سادرت المركان ديما نفس الكودة بيكوكا الدويهين قيبها اللا دقنقا دادكا والدينتا لكن دينت وفي عن ودينت اسلام كأن فريسو إن مركاسيتي والدينتا
aanan waddo meel cidlaa loogu tegin, sidoo kaleeto waalidiinta laga ducaysto, sidoo kaleeto waalidiinta waxay rabaan loo sameeyo. And the second is the emerging of organization. Sidoo kaleeto labaad waa mid markaasi ku lug leh una adeegta qaab oo degdeg ahaan ah organization, ururada that carry the responsibility of caring the aged, dadka da'da aan mas-uulka in ay xanaaneeyaan. Waa kee markaan meeshii la rabay in awlaada laga dhigo mid oo inay xanaaneeyaan responsibility in loo saaro la rabay, hay-adaa loogu dhigay hay-adii la saaro markaa maxay noqonay gunihii wixii oo dhan iyada u dhacaan iyada la siiyo xanaanada dadka markaa aniti ayaga meeshii wax ka raadiyaan qofka oo loo waco oo liraad ka shaqeeyay meesha aniti kastoo la siiyo ciyaalkii aawa markaa dhalin waxaa la yaaba qofka inuu hantiilu yahay meeshuu joogo fiir maasaf maxay ku tiri markaa hantidaas maxaynu ku tiri haddii xagga lagu dhigaa maa soo saaridda owlaad tarbiyaysan diinta islaamka haysto si ay beri adana ay ku tarbiyayaan si aad beri ay ku daryeelaan. These days the situation of the elderly is becoming very difficult. Maalmaha markaa xaaladda duqowda aad aad ay u dhib badnaatay, waxay sii noqotay mid sii dhib badan all over the world. Adduunka oo dhan the leadership role of the elderly is becoming the past history. Hoggaanka ay ahaayeen dadkaas oo dhan waxay noqotay taariikh hore iska noqotay, waaba laiskii lahowd waxba. They get little treatment in the health centers. Goobaha macnaha ii sheeg adiga xarumaha caafimaadka oo kaleeto daaweyntu waxay rabaan in la keeno lagu daaweyn noqoto, waayo inta kaleeto dadkii waxay rabaan oo keliya inuu qofku u baasgareeyo si hantidiisi wixii la midka ah oo qofka kaleeto u ixro. Less attention, attention kii la siin lahayn ugu yar yahay markaan feejignaantii wixii oo dhan in the media goobaha bulshada idaacaddii wixii la midka iyo labor force iyo xoog shaqaale ahaanbo intii oo dhan marka waxay noqotay wax sii yaraada oo sii galayo. Like many societies, bulsho far badan oo kale markaan kasoo qaadana sida Soomaaliyaans, dadka Soomaaliyeed give high value, qayin fiican ama qiimo fiican ayay xaggooda kaleeyihiin dadka da'da ah, and respect to the elderly. Sidoo kaleeto waxay noqdeen dad markaasi xushmeeya dadka da'da ah. However, do you sidaa darteed sababo jira darteeda oo poverty ah gaajada xaggeeda ah hanga ah poverty faqiirnimada xaggeeda ah hangar ah gaajada xaggeeda ah iyo famine iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka jira markaas waa inta badan musiibaa la isku dhahaa nasiibooyinka xaggooda ah. Many elderly people have been neglected, waaba la daciiba dadkaasiti xiladaasiti waxaa la yaabaa in haddii waxba jirin wax fiican la siinin qofkii baahi lagu dilo, sidoo kale haddii gaajo ay jirto ama abaari wax ay jirto owlaadii waxaa sii tilay micnaha loo nuglaado dadkii kaleetaba micnaha sidii la rabaysan noqonin. The situation is look like the following. Xaaladaha marka waxa u agaad sidaan intii soo socdaan. Many of them are not health and are homeless. inta badan ayaga maba ahanba dad caafimaad qabo, sidoo kaleetana waa dad guri la-aan haysato ama guryahoodii waxoodiiba aysan haysaninbo. Engaged waxay ku hoolyihin in works shaqada that do not match with their age, taasoo aysan gu aadin marka da-dooda. Due to the HIV/AIDS, ayda sabab u tahay cudurka HIV/AIDS-ka. Some of them are responsible for caring their grandchildren. Qaar ka mid ah marka waxay mas-uul ka yihiin inay daryeelaan caruurtooda ay awowaha u yihiin. On other hand, dhan kale markii la fiiriyo, some elderly are left alone. Dadka duqowga ah inta badan meelaha keligooda loo tagay, aad iyo dildareen caruurtooda baasabay ay dhinteen due to HIV/AIDS ay u dhinteen sababna ay u tahay dhimashadaasi cudurka la yiraahdo HIV/AIDS-ka. Many rural elderly, kuufar badan oo markaan miyigu ku nool, parents elder parents ga dadka da'da waalidiintooda are left alone, way kasoo tageen caruurtiya baxday. The reason is adults are increasingly migrate to the town. Weera markaan idi dadka markii adults ay gaareen qaangaareen inuu micnaha kasoo haajiraan meeshii ay joogeen tuulidii ama baadiyii meelahaas ay ku noolaayeen ay kasoo tagaan. The situation of elderly women,
is worst particularly in the countryside hadana xaaladda dumarka daada ah ee ku nool baadiyaha xaaladdu aad u xumaanayaan xaalad xun ay sii galaan qodobkii noogu dambeeyay ama yamaankii noogu dambeeyay aan ka hadal doono rural transition in later life xaaladda markaasi tii kala guurka ah ee nolosha damba ah ee duqowga ah ama gabowga ah the common aspect dhinaca bulshada ee guud of the elderly dadka duqowga ah is the difficulties waa xaalad markaasi tii aad iyo aad u adag they face waxayna wajahaan when they change their roles doorarkooda markii bedelaan isbedelo ku yimaada old age require qofka da'da wuxuu u baahan yahay new form qaab cusub of a role adjustment in door markaasi tii loo go'aamiyo ah wuxuu qaban lahaa wuxuu sameyn lahaa qaabka uu dhaqmi lahaa u baahan markaan moreover weliba waxay kale u baahan yihiin old people receive new form of responses from children soo kale duco u baahan qaab cusub oo mas'uul ka noqona caruurtooda inay helaan dayaan talaankan yar ee cunuga ah iyo adult qof qaangaarka ahbo doorka ay ku leeyihiin doorka cusub ah mas'uuliyadda ay ku leeyihiin in ay helaan ay rabaan loo baahan yahay marka maxaa door ah isku leeyahay all these are the result of entering new phase dhammaantooda marka kuwaan waxay soo galayaan wajiyo cusub this new experience again result independence tani markaanaytay waxay sababaysaa markaan waalidiintii hore dadkii ahaa ku inay haddu ay noqdaan kuwa dad ku tiirsan inay noqdaan dad markaasaytii meel ku tiirsan inay noqdaan loneliness kelinimo ay noqdaan marka qaar waa laga kala tagaa ayaga waxaa laga yaabaa inay sariirta iska jiifaan dhaqaaqi karin socon karin sariirtaas ay jiifaan keligooda laga kala tagay qof la hadlayaan qof wax weydiina aysan lahayn biological and psychological health problem biological psychological jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed marka ay noqonayaan kuwa la xanuunsada ay noqonayaan note dixi oxygeno the experience of all the diva from person to person khibrad ay leeyihiin dadka da'da ah qof qofka kale tuu ka duwan yahay and from place to place milk min taas oo kale tuu ka duwan yahay ku qaar waxa la yaabaa inay meenaha iski yihiin kuwa markaas isku qodob badan isku oynaayo ana halina ayay inta ka baxdi oo iska jiraan kuwa qaan oo iska samar badan yihiin oo meeshooda joogan qofkii wax u sameeyay qofka kale tan meenaha tartiib ahba ma dhaha kuwa qaar ee dooda iska badan siba si uu kulay qofkii oo dadka duqooda ah soo xanaaneeyay inta badan fahmi karo asigaana dareemi karo waxa this is because sababtu waxa yeelay that it depends ku tiirsanaanshaan on gender waxyaali yiraahda gender ka ah amase aheen jinsiga ah race oo ah iyadana si la mid ah jinsiga oo markaasi ti laga hadlayo dhanka colorka iyo waxyaalahaas gender markay leenahan waa male and female si la mid ah social class iyo bulshada qofku meesha uu jiro iyo etc taasaana markaasi ti ku tiirsan tahay waxyaalaha dhanka soo sheekeyno inuu ahaa markaan kala duwanaanshaha person to person village to village ka ah asharkiin halkaas oo nuu ogyahay waa ku maasantahay daawashada daawatay casharkan sidaasi si la mid ah fadlan hadii aad tahay qof ku cusub channelkeena subscribe ino saar sidoo kale la wadaag asxaabtaadi soo gala nuu dhiirigeli commentiga qaybta hoose nuuna caabi inaad like ino saartid mahadsanid haddii wax su'aal jiraan qaybta hoose nuugula soo hagaag mahadsanidin.